السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأهبين كي كوات البشا بركة سنة رمضان إلى أن نبتها نو غرسيو حنا نقدر كوا أماشو ذا لأقبله أن وحن ربا إن أن إذن لو ذاقو أن توني كأو ناكسن عافمات كينا إيو أن كوا أن ونكسنين إن لغو أفرو أما لغو سحورتو بشا بركة سنة رمضان مركو وحن كوهر مرايا أن توني كأن ونكسنين إن لغو أفرو أما لغو سحورتو وإن أن إسكي إلاليسا أن توني كأن سكرت أي كوبذيني سيدا شاها burka mashmashka iyo wixii la mid ah ku bilaabin xilliga aad afuraysid biyo aad u qabo maxay yeelay in saacado badan ayaa waxa ku sugnayd in xaalad haradii aad ku bilaawdid ama aad ku afurtin in biyo aad u qabo waxa ka dhalanayso in xanuun aad u daran oo aad ka dareemayso xagga caloosha iyo sidoo kale in gidaarada iyo murqaha ay leeyihiin caloosha ayaa waxay noqonayaan kuwa isku imaada iska ilaali ama iska yareey cuntooyinka wild food iska loo yaqaano sida baastada in briska dhammaan cuntooyinka burka laga sameeyey maxaa yeelay in carbohydrate fara badan ayaa ku jiro sidoo kale waa low nutritional and fiber badanna ma lahan haddii aad cuntooyinkaas oo carbohydrate ka badan aad cuntid waxa ka dhalanaysa qofka in buurni ama obesity inay ku yimaado ama cudurka macaankii waxyaalahaas in ay ku yimaadaan gabi ahaanba waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka saliidda ay ku badan tahay si aad uga hortagtid in haraadka saacadaha aad sooman tahay waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid waa in ay ku yaraadaan milixda ama cusbada haddii aad cuntid cuntooyin ay ku badan yihiin milix ama cusbo haraad fara badan ayaa dareemaysaa sidoo kale cadaadiska dhiiggaagana sare ayuu kacayaa hypertension ayaa galaysaa dadka qaar ramadaanka gaajo ayay isku dilaan ayagoo isleh ramadaanku waa fursad oo miisaankaaga aad ku dhumin kartid taasku waa fikrad qaldan waay jirka waa inuu helaa deel saamiga loogu talagalay haddii uu heli waayo waxaa ka dhalanaysa marka in anemia ama dhiig yari inay kuga imaado ama cuduro kale in ay ku yimaadaan si aad uga hortagtid eergaaska waxaa loo baahan yahay cuntooyinka aad cunaysid waa in lagu yareeyaa ama ku yaryihiin xabaashka noocyadooda kala duwan maxaa yeelay xabaashka waxay sare u qaadaan stomic acid marka haddii aad cuntid gaaskii ayaa kugu dilaacayo iska ilaali cuntooyinka la shiilay ma wanaagsana cuntooyinka la shiilay waxay keeni karaan stroke iyo diabetes iyo dhammaan waxyaalahiisa kuu keeni karaan intaas kadib waxaan u gudgalayaa cuntooyinka u wanaagsan in lagu afuro ama lagu saxuro oo ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan nafaqadii uu jirka u baahan yahay sida vitaminiska noocyadooda kala duwan proteiniska carbohydrateka iyo waterka markaad afuraysid waa inaad ku bilaawdaa biyo cad oo aan qabow aan ahayn iyo timir timirtu waxay si degdeg ah usoo celisaa sokorta wanaagsan oo jirka u baahan tahay okay sidoo kale waa in aad ku afurtaa sherbada boorashka laga sameeyey okay sherbada boorashka laga sameeyey aad ayay ugu wanaagsan tahay caloosha sidoo kale boorashka wuxuu si degdeg ah usoo celiyaa nafaqadii jirkaaga ka baxay sidoo kale waa inaad cuntaa green foodiska ama khudaarta cagaaran sida isbanishka ama kostada saladka brokolaha iyo dhammaan ad khudaarta cagaaran ka helaysaa khudaarta cagaaran vitamins noocyada kala duwana ka helaysaa waa fiber caloosha ayay socodsiinayaan oo waxay ka hortagayaan constipation ama saxaradaada inay socoweysa ayay ka hortagayaan sidoo kale khudaarta waxaa ka helaysaa biyo badan maxaa yeelay biyaha jirkaaga ka baxay ayuu kuu soo celinaysaa maxaa yeelay jirka bini'aadanka ma keedsan karo biyaha ma keedsan karo dhidid iyo kaadi waxaa u bixinaysaa marka khudaartii biyihii ayay kuu soo celinaysaa saxuurta waxaa wanaagsan inaad ku saxuuratid qamadi ama sareen hadba sidaa u taqaani maxaa yeelay waa cunto culus waaye saacado badan ayaad u dulqaadan kartaa gaajada u dulqaadan kartaa waa cunto culus waaye aad ayay u wanaagsan tahay in lagu saxuurto waa inaad abtahay in biyo badan maxaa yeelay jirkaaga maalintii dhan ayuu biyo dhuminaya si aad uga hortagtid dehydrationka sidaa uga hortagtid waxaa loo baahan yahay biyo badan inaad abtid khaasatan biyaha la shiiday oo dalka fruitiska la shiiday cambaha iyo wixii lamid ah intaas kadib cuntooyinka kale waxaa wanaagsan inay ku yar yihiin dufinta aad cuntid cunto brotein leh waxaa kaheleysaa marka cuntooyinka brotein-ka leh hilibka cad sida digaaga iyo kaluunka marka ma loo baahna digaaga iyo kaluunka in aad saliid aa ku shiishin waxaa loo baahan yahay grille ama oven in aad ku dubtid sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad cuntid fruitska noocyadooda kala duwan sida babayga qaraha waa inaad la imaadaa health eating habits maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay isagoo ka hadlaya aadaabta cuntada isagoo ka hadlaya wuxuu dhahay ثلث لطعامه وثلث لشرابه يعني وثلث
لنفسه ما حي علاش سد حي لوقه من عيره وقابني ان ابيتانكا ان قبرشينكا يقابني ان هذا ما ان ان اتسح الدافع انت ذا انت ان سو رسولك عليه الصلاه والسلام انه شيء انت واحد لو باهيا ان اكل حديث انت اسئل كسو قبل قبل يعني